رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية عمر عبد الرشيد علي شرماركي وزير قاشان ديقة دلك جبوتي أي سيو دجرا وحي وقيب قلين مناسبة لغو سغوتين أي عيدة مكة مداكو جبوتي أي قيب تكا أميسون وبدل لغو سميي تاسو لغو قبتي مغالة بلدوين وربحين تاني وحا بلدوين نوغا صدر وريهن إسماعيل إسحاق عافي waxay ahayd munaasabad aad loogu soo shaqeeyay oo ciwaan looga dhigay laydiima bedelina waa la idin balaashay waxana ka soo qayb galay madaxda dawladaha Soomaaliya ee Djibouti xubnaha madaxa xafladda sagootida ciidanka Djibouti ee ku sugnaa magaalada Baladweyne ku sugnaa ka soo qayb galay waxa kamid ahaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya wasiirada amniga gaashaandhiga dhalinyarada is ciyaaraha mudanyaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Baladweyne fanaaninta kooxda waabari odiyaal dhalinyaro iyo haween dhankooda goobjoog ka ahaa wafdi uu hoggaaminayay wasiirka difaaca dalka Djibouti mudane Xasan Dhalaar Hufane oo uu kamid ahaa tiryaha ugu sareeya ciidanka dalka Djibouti diyaaradii 8 wafdiga maanta yimid magaalada Baladweyne markay ka soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Uwais Khalifa International Airport ee magaalada Baladweyne ayaa waxaa loo soo gudbiyay horalka shirarka ee maamulka gobolka Hiiraan ugu tiri galeen inay ku soo dhaweeyaan madaxda timada gobolka Hiiraan waxana halkaas ku soo dhaweeyay dad aad u tiro badnaa oo wafdiga dhowriyay imaanshahooda Baladweyne ugu horeyntii waxaa goobta hadal macna badan sameeyay soo dhaweyn u badnaajiyay gudoomiyaha martida loo ahaa ee degmada Baladweyne Maxamed Cusmaan Cabdi Macallin Qallafo isagoo u mahad celiyay taliyaha Cusmaan Dubad oo ahaa taliyaha ciidanka Djibouti ee maanta xafladda sagootinta lagu sameynayo magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan waxaa dhankooda mid mid codbaahiyaha loogu soo dhaweeyay wasiirada difaaca wadamada Djibouti iyo Soomaaliya waxayna ka hadleen taliye Cusmaan Dubad iyo ciidamadii laga bedelay magaalada Baladweyne muhiimadda ay ka hayaan gobolka Hiiraan ayagoon u mahadceliyay masharada yusuf mahad celinta munaasabada maanta ka dhacday magaalada baladweyne waxaa mar quraan masraxi bedelay hees micno badan ka tarjumaysay ka oo ay qaadeen fanaaniinta hobalada waabari oo madasha goobjoog ka ahaa taakid madasha waxaa soo xiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Umar Cabdirashid Cali Sharmaarke waxaana u mahadceliyay dawladda Djibouti gaar ahaan sectionka maanta laga bedelayo magaalada Baladweyne oo uu taliyuhu u ahaa mudane Cusmaan Dubad waxaana dhanka kale shahaado sharaf ugu doonsiyay taliye Cusmaan Dubad oo maanta ahaa taliyihii xafladda loo qabtay ee ciidamadii isagoo uu hoggaaminayay laga bedelay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ويقول لك أنا
wafdigu hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sida daawada la hadda darkaysan waxay ka anbabaxayaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayuu ku sii jeedaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaan ra'iisul wasaaruhu ka soo qayb galay xafladda soo gudbinta ciidamada Jabuuti sektorka Hiiraan ku sugnay isla markaana sektor cusub lagu soo bedelay kuwa xaflad maanta lagu qabtay hoolka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Ismaaciil Saqafi Soomaali Cable TV magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan